wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiir ku xigeenka wasaaraddaasi oo ay weheliyaan maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar iyo qaar ka mid ah iskaashatooyinka beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kormeeray qayb ka mid ah beeraha ku yaalla magaaladan, gaar ahaan duuleedka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mas-uuliyiintan ayaa ugu horreyn kormeer ku tagay xafiisyada iskaashatooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo u kuurgelayay xaaladda shaqo ee ka socota xafiisyada. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisa kormeerro kadib ay aadeen beeraha ku yaalla duuleedka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, kuwaasi oo ay ku tageen kormeer indhe-indheena iyo weliba qiimeyn isugu jiray. Waxaana loogu kuurgelayay xaaladda beeraha maadaama webiga Shabeelle ee mara dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ragaadiyey dalagyada ay beerteen beeraleyda ku dhaqan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid ah iskaashatooyinka beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo guud ahaanba hay-adaha caalamka ka dalbaday in laga garab siiyo sidii looga hortagi lahaa fatahaadda soo noqnoqotay. Waxaan u baahanahay wixii dhammaystir ah in nala siiyo hay-adda FAO iyo wasaaradda beeraha oo isgarabsanayo. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Loo baahan yahay wax alaal wixii agab ah oo macnaha beeraleyda u baahneed in nagala saacido oo naloo dhammaystiro. Wax waa soo bilowdeen, waxa kaleeto dhimanna in naloo soo dhammaystiro. Beeraha waad aragtay inay ay gubteen, qaarkood waxay u baahan yihiin ceelal laga qodo beeraha, waxay rabaan matooro, waxay rabaan cagaf-cagaf, waxay rabaan adeegii guud oo beeraha loogu shaqaynayay. Duqa degmada Jowhar, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dhankooda ka hadlay. Marka waxaan rajaynayaa in wax badan laga qaban doono, annagana waan ku saacidinaa inaan la joogno, mar walba la soconno arrintan oo kalena waa midan dhiirigelinaysa beeraleyda. Wax soo saarka oo samaystay iskaashatooyinkana waxaan leenahay ha la sii ballaariyo iskaashatooyinka, maarata ha lagu dadaalo wax soo saarka. Dhulkan waa dhul ku fiican wax beerashada. Waxaan soo kormeerna indhaha ku soo aragtay beeraleydii, kuwa hadda aan joogno iyo kuwii aan soo marnayba. Indhaha waxaa ku soo aragtay in kuwana halka kanaal ee keliya ee biyaha hadda ay ka socda waa halka kanaal. Beeraleyda guud ahaan Hirshabeellena waa ogtahay webigu waa guray, marka baayahoodina waa soo bandhigeen wixii talo iyo tusaale ah iyo wixii ballanqaada iyo wixii toosinna adaan kaa sugaynaa, aadaan u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cumar Ciimoy ayaa sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan dhibaatooyinka ay soo gudbiyeen iskaashatooyinka. Ka wasaarad ahaan waa ku tala jirnaa, waana ku dadaaleynaa. Haddaba agabka la keenay ee loogu talagalay in loogu faa'iideeyo iskaashatooyinka reer Hirshabeelle oo ay ka mid yihiin cagaf-cagafyada, ee ay ka mid yihiin qalabka kale ee wax fududeeya ee hadda diyaarkeedii ah, ee aan dhowaan aanu bixi doono oo aan siin doono iskaashatooyinka si ay uga caabiyaan uguna faa'iidaysataan inaad wax ku soo saarataan. Waxa kale oo aad sheegaysiinna xagga matoorada iyo wixii kaleenta oo dhammanba hadduu alhawadal ogolaado, ka wasaarad ahaan anigu weliba ku hadlaya xataa magaca madaxweynaha, waxaan leenahay waa laidinku dadaalayaa, waa laidinku dadaalayaa arrintaasi. Cumar Guxurbaynta, City Jowhar. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.